xubno ka mid ah ardayda ku soo baxday imtixaanka hay'adda shaqaalaha dowladdu ay u qaadaysay boosaska ka bannaanaaday shaqaalaha dowladda gaar ahaana laamaha kala duwan ee xukuumadda oo ka howlgala gobolka Togdheer oo dareenkoodan wax ka weydiinay sida ay u arkaan maanta inay ku soo baxaan imtixaankaasi ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan howlwadeennada qaranka u shaqayn doona. Qaar ka mid oo aan kula kulmay gudaha jaamacadda Burco ay sheegeen sida tan oo hadda garabkayga waxaa taagan nimca jaamac maxamed iyo axmed jaamac maxamed oo iyagu walaalo ah isla markaasina ku soo wada baxay imtixaankaasi hay'adda shaqaaluhu ay ka qaaday dhallinyaradaasi baldareenkooda ayaan wax ka weydiin doonaa axmed jaamac maxamed barka waran dareenkaaga aad buu fiican yahay wax ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan sidaad u aragtaa inaad arrintan ku guuleystay imtixaankan adiga iyo walaasha nimco labadiin waa kusugan waxaan u arkaa inaanu imtixaan cadaalada system cadaalada iyo imtixaan feyra aanu galnay alxamdulilah haddaanu labadaydana kusoo wada baxnay ka hor intaan imtixaanka gelin maxaad filaysay waxaan horta anagu aan u tartamay fiilka loogaan ku tartamay oo afar qof kusoo baxayeen 25 candidate ama tartamayaal ah ay ila tartamayeen waxaan filayay gobolka Togdheer waxaan ahaa oo ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay mabaajka ugu horreeyey ee low ah ee ka baxay gobolka Togdheer jaamacadda Alpha University 2018 waxaan filayay rajo aada u weyn inaan ku soo baxo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya inaan dowladda u shaqeeyo diyaarna waxaan u ahaa inaan qarankayga u shaqeeyo uga howlgalo waxaan doonayaa inaan kelmad mahadnaqa halkan u mariyo jaamacaddayda Alpha University dadaalka iyo doorka muuqda ee ay gobolka ku leedahay ku noqdaan guuleystayaasha looga afartaba waxaan ahayn classmate afartaba waxay ahaayeen Alpha University College LLB law graduate alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta in cadaaladu shaqayso oo qalinkayga aanu halkaa ku gaadhno aad baan ugu faraxsanahay khaasatan hay'adda shaqaalaha dowladda shirmaaka geelo gudoomiye u ah waxaan leeyahay hartaa ka soo anaguna alxamdulillahi rabbil caalamiin baa mahadaan in maanta walaalkayga yaraan meel soo istaagno 5 sano ka hor baan ka baxay jaamacadda Armas University Hargeysa xataa la'aan ma shaqayn sababo jira awgood ay cadaalad darradu ka mid ahayd laakiin alxamdulillah maanta inaan u fariistay cilmigayga iyo qalinkayga halkaa ku imid aad baan ugu faraxsanahay wallahi waan filayay markii aan dhowr jeer aan cadaalad darro iyo CV-gaaga kor loo qaadi waayo lagula soo xiriiri waayo imtixaan aad gasho lagula soo hadli waayo ay dhacday laakiin ilaahay waan ka rajaynayaa in cadaalad sidan ay dhacdo hadaad ugu xaraystay imtixaanka ku gashay walaal wuxuu ahaa takhasuskay accounting and finance isagaana ku tartamay isagaana ku soo baxay akoontigu wuxuu yahay waxyaabaha aadka ama u adag ama dadku ay aad ugu dhibsan xisaabaadka weeye marka la yiraahdo adiguna inan baad ahayd 5 sano ka horna waad ka baxday baarinta wallahi waa kulli maasha Allah wax maskaxdayda ku jiro markii hore aan xisaabta isku fiicnayn markii dambe jaamacadeedana siduu baan u wanaagsanaa laakiin 2013 wixii aan ka baxay oo aan wali ku shaqeyn dibna u dhigan inaan maanta ID ku soo baxay aadan ugu faraxsanahay alxamdulillahi rabbil caalamiin ha waa rajeynayay qof aqoonyahanaan ahay haddii haba cadaalada mar walba wax loo qaadiyo uu filayay tana cadaalada u dhacday aad baan ugu rajaynayaa mar walba inuu soo baxo qof walba isagoo jeclaa inuu soo baxo haddana aniga sayd way rumowday taad heshay ah inay imtixaan ku gashid magaaladaadii kuna soo baxdid maanta aad ka mid noqon doonto shaqaalaha qaranka u shaqeyn doona balse aad qaranka ugu shaqeyn doonta maasha allah qaranka waxaan ugu shaqeyn doonaa sida ugu fiican insha allah intii karaankayga waxba ka hafra maayo waxaa jira 15 qof oo kooto lagu xidhay hablaha arintaasi saameyn gaar ah ma idin samaynaysaa haddaad siin hablaha 15-ka in kooto layda ku xidhay ma masha allah way fiican tahay 15-ku waa nagu filayn insha allah inkastoo inamadu naga badnaayeen haddana waan ku qanacsanay 15-ka hay'adda shaqaalaha aad baan ku faraxsanahay si fiican bay samaysay waan ku hambalyeynayna waan bogaadinayna run ahaantii fursadani waxay dhiirigelin u tahay qof kasta oo wax bartay oo jecel inuu dalkiisa wax ku barto dhiirigelin bay u tahay waxaa kaloo dhiirigelin u tahay dhalinyaradii soo kacaysay hadda waxbarashada beeska hoose waday dhiirigelin bay u tahay waxaanay tusaale u tahay qof kasta oo wax bartaa inuu qalinkiisa ku meel mari karo oo horumar ku gaari karo run ahaantii aad iyo aad baa lagu ammaani karaa sababtoo ah waxa weeye haddii rag cadaaladu waayey sida cawsha kale yaab mar haddii xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliya dowladda barnaamij ay ku xulanayso aqoonyahankii dalka ilaahay ku doobay waa siyaasaddii u dejiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudan yuusuf cabdi
وانا لميل مريي مريه دينا مانتين ارغنا تاوين اركي اوحاينو كو اورا كرنا واقول اسو هويتي لمان قرنكا تمريد شمالان ومركي وقوه ريسي امتحان نوع عنو كلا اي شقالات دولاديد اوغو غالان غوبل كو تقدر تاسيو نقونا يسامي دي رجلين وصمين يسا عيد كستو وحبرتي اما عيد كستو وشعل اني هدا وحبرتو محمد متان قبل الله اريال تي في برو